ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya xasan cali qeyre ayaa habeenimadii xalay waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaal magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. xamdi abuukar xasan cabdidhowl ayaa warbixintaasi dhammaystiraysa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa waxa uu habeenkii xal ahaa kormeero kadis ah ku sameeyey qaar ka mid ah isgoysyada mara magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya sida isgoyska hulwadaag wadajeer cabdicasiis warta nabadde shangaani iyo xamarweyne isagoona u kuurgalaya xaaladda amni ee ka jirta xilligaasi isgoysyada muqdisho iyadoona ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamada la magacbaxay xasilinta muqdisho oo iyaga ka waday howlgallo waddooyinka muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre ayaana kormeerkiisa waxa uu ahaa mid kadis ah waxaana mararka qaar dhacaysay in la istaajiyo gaariga uu saarnaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya inta uu kormeerka ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu waday ayaa waxa uu qaar ka mid ah waddooyinka muqdisho kula kulmay dhallinyaro ku ciyaaraya waddooyinka waxa uuna isgooska tarabuunka uu kula kulmay dhallinyaro markaasi ku ciyaarayay ciyaarta loo yaqaano taraqo waxa uuna ra-iisul wasaaraha soomaaliya dhallinyaradaasi la qaybsaday farxadda ay ku ciyaarayaan. sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa inta uu socday waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhallinyaro kale oo iyagana xilligaasi ciyaaraya kubadda cagta waxa uuna dhallinyaradaasi ka wareystay xaaladda amni ee muqdisho iyo isbeddelka yimid waxa ayna dhallinyarada ra-iisul wasaaraha soomaaliya u sheegeen in ay jabi nabdoon ay ku ciyaarayaan isla markaana ay amnigoodu hagaagsan yahay. ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa waxa uu lacago gunaha u qeybiyey qaar ka mid ah ciidamada xasilinta muqdisho oo markaasi ku howlanaa sugidda muqdisho waxa uuna ku dhiirageliyey sida ay ugu shaqaynayaan shacabkooda in ay halkaasi ka sii wadaan. tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ra-iisul wasaare u magacaabay xasan cali qeyre kadibna ay ansixiyeen golaha shacabka ayaa waxa uu waday dardargelin ku aadan howlihiisa uu igmaday qaranka soomaaliyeed waxa uuna isna durbadiiba soo magacaabay golo wasiiro oo ka shaqeeya horumarinta shacbiga soomaaliyeed. ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaana sheegay in xukuumaddiisa lala xisaabtami karo isla markaana isaga uu la xisaabtami doono golihiisa wasiirada waxaana dhacday in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu kormeero kadis ah ku tago xarumaha wasaaradaha xukuumadda soomaaliya isagoona u kuurgalayay sida ay u shaqaynayaan waxaana horumaro kala duwan laga dareemayaa wasaaradaha xukuumadda soomaaliya sida wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo ka soo xarootay dhaqaale ka badan intii ka soo xaroon jirtay sannadihii hore. xamdi abuukar xasan afrika cable tv johar.